عبد البر جبريل ماركو رسول دوو وربعين دل جركو سول دوو وادلك وادو وادي ادوم ماسنتي وايا عبد البر حول بضان با حمر ايا بارلمان كصوماليا كصعودة مالمهن بيلو وحكا بدل كدستور كا او ايضو عن وح قوضا لقادن اللي يريوال العذيي حل بانو اي كم ديهين عبد الرحمن عبد الشكور يا سناتر بروفيسور عبد اسماعيل تمتربة وكبي ديدان واحد عيا واحد سعودة مدحوين حسن شيخ يا فيان هذا المذوب اللي بضو واحد شاقين انا عندنا اللو تشوتشنين سيدو كلا واحد جريح اللي بانو اي سياسين بنت لانا او مركي دور شرلو غاد كالي حمر كل عبطي او عينا لصفا مدحوين حسن شيخ تاسي وامده انت ان تنك لقلين بل حمر واحد كسعودة نلو بيامي بسم الله الرحمن الرحيم لك يا واد بعض ما حصلتها هي أرتو واحد ربع الشعب كرير بطل أيان لو ذاقو يصومالي يردم بين أن لو ذاقو دولة دان ما أنت الوعي يا رهيو ونمان دلن يراهو سياسة أو وحكاقون يدد وحما قراتاهو يكو عيا رهيان وصيد أي ربان كي يرهيان ودولة نوذي بواهيستان ميال لقفو دي دي واهيستان نمان سيد اللو يسو عشي يدل كان سيد اللي يسو كيرين تستور كان هذا ما أنت يا لغوش بيا هديسي صلا غوش قن لها سومالي هرمر بيك هذا تستور كروا تستور بوحاء رسمية وحيابا يربو بهاي إن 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 ماركتي إن لقصحه تستور كان هذا كذي نواد ويجروا تو يجروا وان إنه صحيح يا لحصيحة أو مركز كذي أو قرنه قامي على هاين قرن مع مرقبلة هاين يدور الدفدرال كاو شيخ شريف قامين هاي markii dambana koodi agoos la isugu keenay taliska ciidanka xarunta ciidanka booliska ee general kaay la isugu keenay 840 iyo shan qof la isugu keenay in ka badan 540 shaalka ay wadeen oo isma iyo culuma iyo shacabka Soomaaliyeed baa ku ansixiyeen ee dastuur horta kaas la yiraahdo ee dastuurka hadda la ordayo aan cidna la tashan oo la leeyahay loo istaagi maayo cidna u istaagi mayno horta xageeb uu ka shaqeynayaa kii rasmiga ahaa oo intaas oo Soomaali ku heshiisay ilaa inta ku meel gaar laga saaray ayaa lagu dhaqmi waayay oo gees la isaga tuuro aan su'aashada dib aan u soo laabto horta runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragaad magacooday dadka sidee waxa celisa ama aqoon baa celisa maadiya ama mid diiniya celisa nimanka hadee waxa celinaya mid maadiyana waalayeen mid diiniya waalayeen waxay og yihiin oo garowsan yihiin dalkaan meesha laga keenay iyo dalkaan sida la isugu keenay laakiin niman dhalinyaro oo hadee aan ognahay xaalkooda iyo sida loo soo xulay oo u haysta baarlamaanka oo u haysta mushaar xoogaa in la qaato kaliya u haysta ama shakhsi in la difaaco u haysta kaliya ba horta meesha jooga meesha baarlamaan la oran karo baarlamaan inta joogta waa yar tahay intii fiicnayd oo wax hagaajinaysayna hadee waxa ka tanbadatay inta u haysta baarlamaan in lagu noqdo in dadka la aflagaadeeyo in maamulada la aflagaadeeyo in wax walba nin tiisa la raaco nin jacaylaysa lagu maamulo horta taasa baarlamaanka ka tanbadisay waa nasiib darro aad u weyn mid ugu muhiimsan la kiyo waxa weeye oo meesha taala ugu muhiimsan waxa weeye baarlamaanku ma lahan hoggaan kale haga oo sharciye qaar ah oo baarlamaanka iyo shuruucda haga iyo maxaa yeelay ajendaha markaas yaala cidii ajenda kheer la timaada ama personal attack sameysa ama maamul goboleed cayda ama qof cayda gudoonka waxa waajib ku ah intuu hadalka ka joojiyo inuu yiraahdo raali gelin bixi laakiin waxaad moodaa xildhibaankii oo caytamaya ama shakhsi toos u caayaya ama maamul goboleed u caytamaya in ragii dad tiimkii gudoonka dadka hoggaaminaya talada loo dhibtay ay waayeegi u saxbirayaan inuu qoslayaan marka halka waxaad ka garanaysaa meesha uusan baarlamaanku lahayn hoggaan aqoon leh oo wax kale uusan lahayn madaxweyne Deni wuxuu ku baaqay shir wada tashi qaran ah oo madaxweyne Xasan Sheekh aqbalay jirkii siyaasiin iyo xildhibaano baa ka hor imaanaya oo hadda maantana qaar ay diidan yihiin shirkaasi ma qabsoomi doonaa waa maxay qorshuhu horta shirku waa qabsoomaya si uu ku qabsoon waa qabsoomaya laakiin nimanka siyaasiinta leh iyo xildhibaano ardaydahay anigu siyaasiin uma aqaan xildhibaano uma aqaan waa kuwa aan tilmaamay oo u haystaba xildhibaanka dhowrka kuroo mushaarka inay meesha u joogaan difaacaan kadib u joogaan iyagaba muuqato baarlamaanka maanta joogo 80% iyagaba muuqato inaan ku qiyaasay dad dowladnimo u heelan ama dowladnimo raadinaya maahan waa niman iyo isku jira oo koox oo gruub oo isku jira u istaagay fowde u istaagay oo gadaal laga riixayo inta gadaal ka riixayso oo qorshaha ugu badan hadda baarlamaanka hagaysana
وانتي كسوة فشلن تي سياسة بطلان أو بطلان هل السنة هي بر أدي دنيت هرو مركضة دقال كي بطلان كسوة عليه بارمان كي لو ورجي وحاب الله قد جبا وحول با وحا لغا دغبا حمين دري aan ku xumeyno dastuurka fasaan doona aan u yeelno dadka heerkoodi halka gaaray horta han laga sugaayo iyo dawlad laga sugaaya ma jiraan laakiin waxaan rajaynayaa baarlamaanka inta aqilatooda in la qaato waxa maanta lala cararayo oo lala ordayayna horta xaqeeb ay ka shaqeyn doonaan ma la isweydiin sidii Cabdixilmaan Cabdiraxmaan Cabdirkuur sheegay oo raadeyno kan ansixino ki horey bayna ayna ku dhaqbinay afgo iyo magaarina jiri magaari kara war xaqee u socona marka hadee taladu waxa weeye shirkan hadda kama muuqato waxa hadda laga doodayaa dastuur maana waxa laga doodayo oo meesha lagu qarinayo waxa weeye shirka garow aanu ka hormaadno garow hadii la tago halkaan la aado waxa la soo rogayaa process iyo qaabka doorashada u dhacayso oo anagu bari xildhibaanna ma helaynaa sideenu shirka u qasilayno oo uga horreban lahayd oo wax anagu aanu wadana iyo madaxtooyada waxay wadata meesha ka soo baxeen kaliya shirka ajendiisu waa intaas kaliya markaad aragtay sida loo doodayo marka aragtay sida loo hadlayo kaliya dastuur badan lama haye garow ayaa la tagin dhibaato dhacaysa ayaa la tagin ma hadalku soo ururo waayay arrinta Ethiopia iyo damaca Abiy Ahmed oo ilaa hadda uusan dhanka dawladda ka socon wax qorsho ah oo looga hortagayo asna wixii aad ka ogtahay balna la qaybsa Cabdi Barrow horta waxa nasiib darro ah oo nasiib darro aad weyn dalkii oo la rabay wixii lala xisaabtami lahaa ama hay'adaha dawladda lala xisaabtami lahaa ama laba sano oo kaamil oo wax yar bilooyin bil iyo bar meelaha dhiman tahay baa dalkan dawladdan u jirtaa ilaa hadda baarlamaanku hal qof kalama xisaabtamin oo xukuumadda lama xisaabtamin oo safaradan badan oo madaxweynaha lagalama xisaabtamin oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo hortabinta loo dalka xoreyntiisi iyo maaragtay dadkan isu keenidiisi iyo dalku meesha u socda midna laga hadli maayo waxa looma soo jeedo maanta waxay ahayd kaliya haddayna waxaas arag inay ku mashquulaan shirka garowa maahayna waxay ahayd maanta inay ku mashquulaan hadalka amxaarka ka soo yeeraya oo caga jugleynta oo leh dalka waan qabsanaynaa oo cid waa bayeeli mayno oo awood baan ku qabsanaynaa oo cid unaba hor istaagayso kaasay ahayd maanta in baarlamaanku ka doodaan oo qaraar ka soo saaraan oo amxaarada dalka laga cirsho oo xiriirka loo jiro horta taasay ahayd laakiin waxaa nasiib darro ah wixii ay iyagu dantooda ahaa inta ka leexdeen oo dalkan masayrkiisa iyo horumarkiisa inta laga leexday in wada la qaaday qalqaloocan oo la yado aynu ka hortagno shirka garow aan ka hortagno shirka garow heshiis baa ka dhacaya shirka garow muxuu ahaa murmurtiyad baa ka soo baxaya aynu ka hortagno annagoo xil dhibaana war maamulka ay la dagaalamayaan iyo siyaasiinta ay la dagaalamayaan soo kuwii shala soo saari talooda Soomaan shalay wixii maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga diiday wax ka xun oo ka khatarsan oo dalka khatartiisa meel xun marinaysa baa baarlamaanka aan ku dhaqmaya marka talada aan soo jeedin doona waxa weeye sida ay ku socoto waa Soomaaliya inay meesha ku kala tagto Puntland waxaa laga rabaa shirka hadii la carqaladeeyo hadii laga leexan waayo wadada qalqaloocan oo lagu socdo dastuurka iyo dawladnimada lagu burburinayo hadii laga istaag waayo oo qolada filla Soomaaliya ka arimisa ama madaxweynaha ahaado ama ra'iisul wasaaraha ahaado ama guddoon baarlamaan ahaado oo ay isqaban kari waayeen oo caqlawoodii shaqayn waayay oo ay maskaxda ka dhigtay shirka garowe iyo aan dhigtayda hal raaco ay ka dhagan tahay Puntland waxaan kula talinayaa ilaa inta la helayo dawlad Soomaaliyeed dib u heshiisiin Soomaaliyeed shirweyne qaran oo dawlad Soomaaliyeed lagu leeyahayo inta la helayo Puntland inay inta banaanka istaagto ay tiraahdo waa go'nay ilaa Soomaaliya ay danteeda qoysantana dib ugu soo laaban mayno taasaan kula talinayaa madaxda Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo baarlamaanka Puntland go'aanka qaraar inay qaataan maxaa yeelay waxa dalka maanta lagu wado dawladnimo laguma noqon karo dalkan wixii lala soo maray Ilaahay baa og marka go'aankaasna dawladda Puntland iyo shacabkeeda iyo baarlamaanka Puntland inay qaataan baan rajaynayaa hadii wadada qalqaloocan iyo orodka iyo ismaqiiqa iyo qamada qar iska tuurka oo la wada hadaan la joojin.